بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان إذيل كيمبا ملك السوء الدنيا دعالي ذاك جوكتان وحن نكسود وينينا عيرو تي في يو برنامشي ديني تحاناها أنو انت بضان لنكو تلقان لينا ندي سوا حبنو برنامشي داسيو حيسو جران كوان انت بضان كاها ضمنو رمها سيرقحان إكتا جانجيز كافريكا هابو بنادان كوا aynu inta badan kaga hadlano siyaasadda arrimaha sooyaalka isqardoofka iyo xaaladaha inta badan cakiran ee ka taagan geeska afrika mar walibana si kala afiiqan kuna fogan bulshada soomaaliyeed meel kasta ee dunida cadaaladeeda ka joogto. barnaamijkeena maanta waxa uu daba socdaa barnaamijkeenii hore ee dibanaha bukhran ee aan asbuucii hore halkan ka sii daynay, kaasoon ku iftiiminay waxyaabo badan oo damac iyo arrimo isku qoofalan oo ku fogan bulshada soomaaliyeed iyo dagaaladeeda. wax badan oon iftiiminay durtaba way dhaceen. markaa barnaamijkaasi qaybtiisii saddexaad ayaynu maanta halka kasii anbaqaadi doonaa. waxaa inaga xasuusinay qofkii doonaya talo ama tusaale whatsapp numberka aan ku soo qornay shaashadda inaad nagala soo xidhiidhaan, halkaasoo kulley aynu u baahannahay arrimaha socda kulligeen waynu ka dharagsannahay, laakiin haddana wax waliba waxay leeyihiin xidido ama meel laga soo minguuriyo oo sal u ah dhibaatooyinka maanta taagan. mar walibana annaga waxaan isku daynaa haddayna Airo TV inaanu iftiimino xasaradaha gododka laga soo alooso ama halka arrimahan iyo dabindaabyada laga soo qoolo iyo shirqooladaba. barnaamijkan markaa dhibanaha boqora qaybta saddexaad waxaanu ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo kala ah kow. qodobka koowaad waxaanu ugu magac darnay way soo dhaweynaya dhammaantiina khiyaarta qiimaha leh ala soo dhawaado meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. waa Airo TV oo mar kale idin leh ku soo dhawaada barnaamijyadeena taxanaha ahaa. barnaamijkeena dhibanaha boqran xubinta maanta aanu ka duuli doono waxaan ugu magac darnay godka xasaradda oo ah godadka laga soo alooso ama laga soo qaato sunta iyo waabaayada bulshada soomaaliyeed mar walba lagu mudo. waxaanan u kala qaadi doonaa dhowr qodob. qodobka koowaad waxaan kaga hadlaynaa farxad ay murugo rifayso. waa farxad iyo yididiilo iyo nayaayiro, misna ay murugo ay rifayso, muruga xagga hoose ka rifaysa sida geedka xarkaha ka cunaysa. waxaynu ka hadli doonaa oo kale qodista shidaalka dagaalka soomaaliyeed. anigu uma aqaano dowlad deegaanka soomaalida dadka u yaqaan dhulka, anigu dowlad deegaanka etoobiya ama soomaalida etoobiya ana uma aqaan. dhulkaasi waa dhul soomaaliyeed oo maqan oo xoog lagu qaatay inagoo dheelalowsan oo war u hayn oo ka baraadla ayaa la qaatay sidiinu weli ku maqan yahay. dhulka marka soomaaliyeed ee saliidiisa la doonayay in lala soo baxo ee soomaali galbeed ama ogadeeniya ayaanu qodobka labaad kaga hadli doonaa. shanta saamiga shanta lagu tilmaamay in dadka deegaanka leh ee carada iyo ciidda leh ee dambaska ku dhegan dadka meesha jooga ee lagu yiri shanbaad leedihiin iyo kacdoonka shalay ka bilowday magaalada jigjiga ayaan qodobka lagu soo qaadan doonaa. qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka etoobiya waxay ka kooban tahay kelilo aad u fara badan, kelilo badanna waxaa ka jiray dhibaato ayaa ka jirtay. kelilada la doonayay isbeddelka inuu ku yimaado ee diiwaanka ku qornaa waxaa kuu ka ahaa kelinka tigray iyo kelinka oromiya iyo kelinka soomaalida. marka qodobkan waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa u gaar yeelay soomaalida in lagu tunto sharcigii dowladda federaalka uu dhigayay ee dadka soomaaliyeed lagu dhaqayay. qodobka ugu dambeeyo iyaduna waxaan kaga hadli doonaa hamiga iyo waxa u meel yaallo bulshada soomaaliyeed ee degalka taalla. bulshada soomaaliyeed ee degalka taalla maxaa u meel yaalla siyaasad iyo dhaqaale iyo hirad ama hiigsi maxay hiigsanayaan ayaan kaga hadli doonaa. qodobka ugu dambeeyana waa baaq aan u jeedinayno bulshada ehlo caqliga ah ama gacanta ku haysa isbeddelka siyaasadeed ama jaangooynta nololeed ee dadka deegaanka ayaa leh soomaali galbeed. markaa mar kale aadna soo dhaweeyo waxaan markaa aana ka marnayn inaynu mar waliba iftiimino siyaasadda maanta taagan waxa ay dhashay ama cidda dhashay ama halka laga soo anqariyey oo ay unuunkeeda ahaa ayaa iyaduna iftiimin doonaa. waa markaa kama marno inaan taariikhda dib u milicsanno, kama marno.
haddaan marka ku soo dhawaado barnaamijkayga, anoo doonaya inaan mar kale hawada idinka salaamo. Xubinteenna godka xasaradda ayaan iftiiminayaa, waa maxay godka xasaradda? Sida aad la socotaan, waxaa jiro xayawaanada halista ah. Haddaan soo qaato xayawaanada qaarkood sida dugaagga, oo aan weliba soo qaato dugaagga nooca loo yaqaan xamaaratada, xamaaratadaas oo isugu jiro halaq iyo masas oo kuwa halis ah oo aad u laayo noolaha, dadka iyo dunyadaba laaya. Waxaa jiro meelo ay ka soo qaataan sunta iyo waabayada ay wax ku dilaan ama ay wax ku malgaan. Waxaa jiro bahal xayawaan la yidhaahdo hangarale, ay dadka qaar u yaqaanaan dabaqalooc, dadka qaar u yaqaanaan haraan. Marka uu weynaado, wuxuu noqdaa wax la yidhaahdo halaq la galen, suntiisa siyaado. Marka xayawaanka sunta leh cadceedaa dhibta, waxayna badankoodu ku nool yihiin dhulalka kulaylaha ah, xayawaankaasi sunta leh. Marka halaq la galeenkani ama hangaralahani marka uu weynaado, ee suntiisa ay siyaado, godod dhaadheer ayuu xulaa oo ay ku jiraan yacni balaayada aan ka soo sheekeeyey ee ah nooca loo yaqaano halaqa ama masaska oo ka mid ah inta wax malagta ee dugaagga ah. Dabadeedna halkaasi ayaa waxaa laga soo qaataa suntii uu ku kaydiyey, ayay masaska ka soo qaataan. Kolka uu gabalku dhaco ee ay soo baxaan oo ay raadinayaan inay wax malgaan, iyagoo adeegsanaya suntii ay ka soo qaateen halaq lagaleenkaasi ama bahalkaasi haraanka ah. Haddaba dhulka loo yaqaano Itoobiyada maanta waxaa ku yaalla godod fara badan oo halaqgaleenkaasi oo laga soo bilaabo dhinaca waqooyi bari ilaa iyo waqooyi xaggeeda hoose ilaa iyo galbeedka waqooyi bari ee ay dhulka Abasiidiya loo yaqaano. Waa gobollada la yidhaahdo Tigre iyo Amhara oo Abasiidiya ka tirsan. Waxaa ku yaalla godod badan. Gododkaasi markii dambe waxaa dib looga faagay ama looga faaqay dhulkan maanta loo yaqaano Cadisababi nawaaxigeeda. Si laysu kaba raaciyo inta hadhay ee ku abtisato dadka Soomaaliyeed, godkaasi marka xasaradda ayuu barnaamijkeenni buddug u ah inaannu iftiimino. Marka qodobkiisa koowaad waxaa weeyaan waa farxad ay muruga rifayso. Barnaamijkeenni qaybtii hore waxaynu ka hadalnay dad badan oo Soomaaliyeed oo aada ugu dabaaldegay, ugu mashxaraday isbeddelka laga unkay dalka Itoobiyada maanta loo yaqaan, iyo ninka hogaamiye ee Dr. Abiy la yidhaahdo oo iminka hogaamiyaha ah, ayaanu ku iftiiminay. Farxaddaasi marka dadka Soomaaliyeed ee degalka yaalla ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, anigu marna ma odhanay dhulka Itoobiyada Soomaaliya ama Soomaaliya Itoobiya, marna ma aqaan, waayo waa dhulkeenni maqan oo la haysto oo xoog lagu haysto oo sharci iyo xeer iyo nidaam midna aan lagu qaadan. Ayaan markaa isdul taageynaa. Murugada marka farxaddaas ay rifayso waxa weeye isbeddel baa yimid baa la yidhi. Isbeddelku waxaanu nidhi xaggeenu kaga jirnaa. Isbeddelka marka uu yimaado wuxuu anfacaa ama uu waxtar u leeyahay isbeddelku ruuxa meel wax u yaallaan, ruuxa dhiilihiisii cugtay oo caanihiisii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hantidiisii iyo gasiinkiisii haysta ayuu wax u taraa waxa loo yaqaano isbeddelka. Marka isbeddelkaasi ayaynu marka weli aynu isdul taagi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Intaa kadib murugada rifaysa waxay tahay waa ifafaalaha mugdiga ku jira, waa ifafaalaha aan la mahdin, waa ifafaalaha aana marna la fahmi karaynin halka uu jaan iyo cirib dhigi doono. Murugada rifaysana waa taa. Murugadaasi ayaanu markaa iyada lafteeda u baahan inaynu isla fahno. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hanadadoodii ku waayey Soomaali Galbeed, hooyo badan ayaa ku gabalantay, aabo badan ayaa hanadadiisu ku waayey, ummad badan oo Soomaaliyeed ee kumanaan iyo kumanaan ahayd ayaa la qixiyey oo caalamka loo qixiyey. Qaar xeryaha qaxootiga dhadhaab iyo dhagaxagardheer iyo dhagaxley ku jira, qaar baddaa cuntay oo waxaa ka dhargelay waxbadeedka, qaar sisilac iyo jirdil ayay u leedeen, xabaalwadareed ayay loo sameeyey oo dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro jigjigaya nawaaxigeeda iyo dhammaan degalka Soomaaliyeed xabaal wadareedyo aasan oo 150 qof, 80 qof, 50 qof lagu aasay baa jira.
dadkaasoo dhan markaa murugo iyo cololyow iyo uurkutaallo ayay la nool yihiin. Farxad marka oo ma arkaan ninkiisa la dilayay ee heerayay ee barkicinayay ee bahdilayay ee mooroduugayay oo isirkoogii iyo canuunkoogu gooyey inay maanta u mashxaradaan ama ay u alaalaasaan oo ma taallo. Marka waa farxad ay murugo rifayso. Inta faraxsan waa in aanan la soconin xagardaamada iyo xagaldaaca ay caadada u tahay xabashida. Waa inta faraxsan waa inaanan ogeyn sidisididooda muyu dhuldhacaagu hubsaa la yidhi. Waa in aanan ogeyn waxa soo socdo iyo waxa laga doonayo Soomaali iyo dhulkoogay iyo agabkooga iyo shidaalkoogay iyo arrinkooga waxa laga doonayo waa dadaan ogeyn. Waa dad indha ku garaadlayaal ah oo isbeddelka dharaarta horena si ula muuqdaan, dharaarta dambena ay si ula muuqdaan. Waa dadka u mashxarada isbeddel baa dhacay. Isbeddel kasto wuxuu ku yimaadaa si xanuun badan. Isbeddelkuna bini'aadamku ma ogolo isbeddelka sababtoo waa wax xanuun badan oo runtii keena inaad weydo dadkii aad jeclayd, inaad weydo degelkii iyo dhulkii aad ku dhalatay oo xundhurtaada ay ku aasnayd inaad weydo ayuu isbeddelku mar keenaa. Marka isbeddel kasto xanuunkiisuu leeyahay, macaankiisana waxaa muudsadaa inta keliya ee markaad u aragta inay wax u tarayso. Marka inta haddaan kaga socdo qodobka koowaad, qodobka labaad ayaan u geli doonaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qodista waxyar iga raalli ahaada. Waxyar iga raalli ahaada weerar baa lagu soo qaaday. Intaa kadib waxaan kasii gudbi doonaa barnaamijkeennii, ayaan gudaha usii geli doonaa si aan usoo gunaanano aynu usoo koobno qaybaha uu barnaamijkeenna uu ka koobaya oon doonayno inaan hore usoo dhamayno. Waxaad la socotaan in lagu dhawaaqay in saliiddii Soomaali Galbeed lasoo saarayo, saliiddaasi oo qayb ka ahayd taariikhiyan 1984 dhulkeennaas marka la bixinayay, dowladda Ingiriiska way ogeyd iyo dowladda Maraykanka saliidda ceegaagta dhulkaasi waa la ogaa. Sababaha dhulkaasi gacanta looga saaray Haile Selassie markaa sheeganayay boqorkii Itoobiya oo ahayd sababo gardarro ah oo ay u leedaan boqolaal Soomaali ay u leedaan iyo kumanaan ay u leedeen, maysan ahayn wax sahlan in lagu wareejiyo. Yacni Haile Selassie sababaha ugu muhiimsanna waxay ahayd in dhulkaasi haabka lagu dhigo, Soomaalina laga ciribtiro dabadeedna Xabashi iyo Ingiriis iyo ciddii markaa la socotayba ay si yaroo fudud u soo saaraan saliiddaasi, iyagoo kaga faa'iidaysan doono waqtiga dunida markaa soo socoto maanta aan ku noolnahay, inaan annagu xataa aan dhulkayaga ku noqonno dad marti ah. Markaa saliiddaasi qodisteeda oo lagu tilmaamay ra-iisul wasaaraha mar uu hadlayay dadka Soomaaliyeed ee degelka yaalla waxaa loo qoondooyay 500 adduunyada ma dhicin. Ummad kasta oo meel kasta degan ama qoomiyadaha ahaadaan ama qabaailaha ahaadaan, dadka dhulka degan waxay xaq u leeyihiin inay helaan miisaaniyadda ugu badan ee meesha waxaa laga kasoo baxay ama saliid ama macdan ama wuxuu doonaba ha noqdeen. Laakiin 500 micnuhu waxa weeye hantida meesha kasoo baxda waxaa dib loo adeegsan doonaa askariga adiga ku dili doono, askariga adiga ku qixin doono, kan kugu dul naaxi doono ayaa la doonayaa in hantidaadii dib loo siiyo. 500 marka lagu siiyo 15 milyan ayaa ku nool 9 gobol ee Soomaalidu. 15 milyan markaad ku dhufato 500 maxaa kasoo bixi kara halkaasi? Waxaa kasoo bixi kara waa inaan isdilno, waa in beelaha Soomaaliyeed ee degelka yaalla ay isdilaan oo ay reerreer isu dilaan oo ay u kala dheereeyaan inay addisababo tagaan, dabadeedna iyaga ay maquuniyaan reerkaasi reer hebel, reer hebelna uu reerka kala maquuniyo si markaa manfaca yar ilaa resooska markuu yaraado aadamuhuna way isnacaan, aadamuhu way isdilayaa markuu resoosku yaraado. Taasaa keenaysa tan in markaa arrintani lasoo bandhigo maxaa markaa inooga meel yaalla innaga dadkeena indheer garadka ah wax yar ii kaaliya. Waan ku soo noqon doonaa barnaamijka, waan unoo socon doonaa weerar baa igu socdo meel walba dhan walba ah, waan ku soo noqon doonaa haduu ilaah yiraahdo.
هلي هذا الكي انا كسي ودي دونا ادو الله يرادو برنامج كني لبناها بخرن انا كغا هليني قد كان حصرت دا او انا كغا سي هليني الرماها الوسن كتاقن دقل كيناس سومالي قلبين اما دولة ديغان كا دادك قاري ويا خانان داد با تي عليستي انا اوي اران دولة ديغان كا اما دول دادك سومالي دا اتوبيا الرماها سينو الرما قفكوا dadkii luka u soo dhintay oo u soo baabay oo u barakacay oo ilaa hadda u dhimanayo oo kaynta ugu jira ayaa qalad ku tahay in la yiraahdo Soomaalida Itoobiya ma jirto wax liyaado oromada Itoobiya wali maad maqal Tigreega Itoobiya wali maad maqal Ahmaarka Itoobiya wali maad maqal maxay tahay sababta in la yiraahdo Soomaalida Itoobiya taasi waxa weeye waa in lagu diidan yahay dhulkan adiga inaad leedahay waxa lagu diidan yahay dhulkan adiga inaad leedahay sababtoo ah way aniga igu larayaa Soomaalida Itoobiya Tigray qayb ka mid ah ayaa waxay degan yihiin dalka Eritrea la yiraahdo Tigrayga Eritrea ma jiro Tigrayga Itoobiya ma jiro Oromo qayb ka mid ah ayaa Kenya degan waligaa ma maqlaysid Oromada Kenya ma maqlaysid maxaa aniga ii gaar yaalo marka in la yiraahdo qofka Soomaaliga inuu ogolaado Soomaalida Itoobiya Itoobiya ana ka horeeyay dhulka ana iska leh anaana deganaa Itoobiya 1930kii baa la sameeyay gabigeedaba qarniyo iyo qarniyo miyaan dafireyna marka awowayaashin iyo dhalkoogi miyaanu dafireyna oo waxaan niraana Itoobiya Itoobiya 1930kii ayaa la sameeyay ninkii liyaado ninkii loo jiray walii qalidare rali hada Itoobiya gabigeedaba xayla salaasi 1930kii ayuu dogobiyo saaray 1900kii horaanteedina Menelik wakii ka soo raray caasimadda Aksum oo Addis Ababa soo raray Menelik ayaa helay Itoobiya maanta la sheegayo Haile Selassie dogobiyo sii saaray marka Menelik ayaa Haile Selassie awoogay awoowayaasheen baa joogay marka awoowayaashe ka hor Menelik jirin miya marka la leeyahay Soomaalida Itoobiya dhulkaana iska leh waa inay dadka kala noqdaan Soomaali iyaga waa inay magacayga qaataan ma ahan aniga inaan magacayga uu noqdo ama aan qaato nin aniga aan ka facweyna oo ka guusanahay oo ka dalacsanahay oo dhulka aniga aan ka leeyahay inaan magaciisa qaato maaha qodobka marka qodista jidaalkaas ayaan dul socda ayaan daba socdaa maxaa marka kulmiyay jidaalkaas soo saaristiisi Soomaaliga in la 400kiiba shan baad leedahay iyo shalay in la galgelin laga dhigo dhulkii Soomaaliyeed maxaa intaas ku soo beegay waxaas ku soo beegay waa inaan fahanno waxaan go'aansaday in furayaa adduu Ilaahay raado WhatsApp-ka cidii doonaysa wixii tala iyo arrin inay ka dhiibato waxaa isku soo beegay ayaan u baahanahay kow dowladdan Itoobiya maanta ka talisa ama ka horay uga talinaysay nidaamyo iyo shuruuc ayaa jira caalami oo dhigteen waxaa qayb ka ah dowlad federaal dowladaha federaalka ka tirsan ama qoomiyaduhu inay iskood u madax banaanaan karaan shirkii 1990kii horaantiisa ka dhacay baarlamaanka Itoobiya waxaa lagu arrimiyay qoomiyad kasta inay iskeed u madax banaanaan karto ama ay go'i karto haddii ay soo buuxiso shuruudaha looga baahan yahay qoomiyadeena Soomaalida maanta meesha degan Soomaali galbeed shuruudihii waa soo buuxinay inaan go'no waan go'i karaynaa habeenka doonayna go'i karaynaa dharaartin doonayna go'i karaynaa dastuurka federaalka Itoobiya wuxuu sheegayaa qoomiyad kasto wixii gudaheeda ka jira inay iyada xallisato haddii ay xallisan weydo in marka loo soo gudbiyo baarlamaanka guud oo ay Soomaalidu qayb ka tahay ee fadhiya Addis Ababa arrintan marka maanta in la soo ciidan la soo dhoobo magaalada jigjiga oo wixii doona laga yeelo oo sidii doona laga sameeyo qof daawada ayaa qadka ku jiro oo soo dhaweynaya waxyar raali ah salaamu calaykum aa walaal soo dhawow alxamdulillaa walaal barnaamijka wala socotay oo umalaynaya walaal wala socotay maanta maalinta kala haran ma ka dhigay haye laakiin inta badan social media uu waxa maanta Jawhar Maxamed halka geeyay suma og haye ii oromaba waaye mar hadda social media ku jirtaan dadkii Australia jooga ama Europe jooga ama America jooga walaal maxaad u sameyn weydeen banaan baxiyo oo safaaradda Itoobiya intaa hortagtaan aa isku urursan weydeen waa fikrad fiican walaalo marka waa arrin wanaagsan yacni in la mudaaharaado laakiin walaalo mudaaharaadku laftiisa wuxuu u baahan yahay qorshe iyo arrin
iyo talam midaysan iyo aragti midaysan ayuu u baahan yahay. Marka waa fikrad fiican, waynu soo dhaweynayna. Wixii ina midayn lahaa walaal maanta, wixii ina midayn lahaa maanta waa haystaan. Wixii maanta inta ina midayo aan maxay ahay tooni u sheegi lahay safaaradda Itoobiya keliya aad hor istaagtaan oo miidiyaha intaa u yeedhataan tiraahdaan sawirada tustaan videoyada tustaan dulmigaasaa lagu hayaa. Caalamku ha arko, caalamku ma ogo iminka. Geeska Afrikun bay arrintan dhex wareegaysaa. Waa waxa laysla wada arkun baa wax laga qabtaa, soo ma ogid waxa laysla wada arkin nina waxba kaaga qaban maayo. Waa hagaag, waa hagaag, waaya aad baa walaal ugu soo dhaweynayaa, inkastoona magacaaga aan ahayn, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Waan kaagasba walaalay Maraykan jooga mna la idhaahdaa, aad taasaan jeclahay inaa u samaysaan oo isku yeedhataan dadkiina Westernka jooga, Westernka aan ma jooga hadaan joogo abaabuli lahaa wallaahi. Intaa isku yeedhataan cidina kama badna maanta, bulshada maanisoota joogta cidina deegaanka kagama badna, soo ma ogid. Waa hagaag, waayahay walaal, aad baan walaal fikraddaada qiimaha lagu soo dhaweynayaa, waad mahadsan tahay. Taladaada qiimaha lehna waa soo dhaweynaynaa. Ayo walaal, aad baad mahadsan tahay. Aye, waa hagaag, waa hagaag walaal, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, aad baad mahadsan tahay walaal. Aye, daawadayaal, halkii ayaynu kasii wadi doonaa. Gabadha walaasheena waxay ka soo hadashay waddanka Imaaraadka Carabta, waxay ka hadlaysaa oo tiri oo aada ugu gubatay in la sameeyo mudaaharaad ballaaran oo lagu dhigayo. Waxaa soo galay daawado kale ayaa qatar ku jira. Asalaamu calaykum. Waalaykum assalaam walaal Faysal. Walaal aad baan kugu salaamayaa, soo dhawow xaqlaha jarati barnaamijka walaal meel la socotay aanu kaga hadlaynay godka xasaradaha ee maanta ka aloosan ama arrimaha ka taagan dhulkeenna. Aad baan walaal ula socday, aad baana kuu daawanayay, ma garatay? Waad mahadsan tahay Mr. Xaqle, maxaa tala iyo arrin nagu soo biirinaysa adigoo mahadsan? Walaal waxaan idinku soo biirinayaa horta Itoobiya iyo maamulkeedaba in dadka shacabka ee Soomaalida ah ee ka mid ahay aan ka soo jeedo inay dhulkaasi ka go-aan maamulkaas Itoobiya qarniyaasha soo gumaysanayay waa wax fiican, ayna Soomaaliya oo dhan inay u mudoodaan. Waa gartay, laakiin waxay tahay goormeel annagu Itoobiya ka hortegi karnaa, goormee haboon oon ka gu'i karnaa, sideen oga gu'i karnaa, wadadeen u maraa? Taasaa yaa fiican baan u malaynayaa in laisweydiiyo. Waad mahadsan tahay. Runtii kolley dadku iyo dalku wuxuu leeyahay dad haldoor ah iyo aqoonyahan fikradaha ku habboon sida looga go'ayo iyo waddada loo marayo. Intaba kolley dad waxaa jiro ahlu caqli ah oo u darban inay howlahaasi bulshada ay ka caawiyaan, laakiin waxaa muhiim inoo ah marka hore inaynu isla qaadanno waxa inaga maqan iyo waxaynu haysanno iyo halka aynu waddada aynu marayno ayaa horta muhiim inoo wada ah, inaynu fahanno arrinta maanta taagan inay dhihan karto ama ay dhali karto mid kasii fool xun, sababtoo ah dadkii Soomaaliyeed oo lagu sheegayay inay Itoobiya ka tirsan yihiin dastuurkoogii iyo nidaamkoogii iyo noloshoodii lama ixtiraamin, waa lagu tuntay halka gobolladii kale ay sidooda yihiin. Marka waxaa muhiim ah inaan marka hore fahanno rajiimka jigjiga jooga ee Maxamed Cabdi Maxamed Cumar arrintiisii waxaa kasii daran tan kale ee imika soo socoto. Marka xaqlaha jarati, waan soo dhaweynayaa fikirkaaga. Aad baad umahadsan tahay walaalo. Aad baan kaaga qaaday walaal, aad baad umahadsan tahay Faysal. Soo dhawow, soo dhawow walaal. Hayo sidoo kale halkii ayaanu kasii wadaynaa daawadayaal, waxa weeyaan waxaynu ogsoonahay qodobkii waxaynu soconnay qodista shidaalka ee shanta saamiga shanta laga siiyey bulshada Soomaaliyeed ee 15 milyana ee 19-ka kalena loo hibeeyey Itoobiyada kale oo aanan wax kale inaga dhexaynin oo wax kale oo maanta isbixin iyo isbadbaadin iyo isu gurmasho aysan naga dhexaynin. Marka hal la ogaado, bulshada Soomaaliyeedna waa inay ogaato shalay arrinta meesha ka dhacday. Waxaynu ognahay Cabdi Maxamed Cumar, ninka kilinka madaxweynaha ka ahaa, bulshada wuxuu baday dhibaatooyin fara badan oo isugu jiro dhaqan xumo iyo dil iyo barakicin iyo inuu dadka ka dhigo dad ducufa ah. Laakiin waddada loo soo maray ceebku ma ahan isaga iyo nidaamkiisa keliya, waddada loo maray ninkaasi bahdilka loo geystay ceeb keligiis iyo maamulkiisa kuma aha, waxay ceeb ku tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa ceeb ku tahay.
dadka soomaaliyeed ee sheeganaya inay itoobiya ka tirsan yihiin oo ay federaalka itoobiya qayb ka yihiin oo ay yihiin dad maamul gooni a leh ayaa ceeb ku wada tahay, sababtoo ah shirka ka socda diri dhabe ee dadka soomaaliyeed ku shirayaan lama qadarin dadka jigjiga yaalay iyo dhammaan sagaalka gobol city ilaa iyo gobolka liibaan dadkii degganaa lama qadarin. Cabdi maxamed cumar waxa uu la mid yahay madaxweynaha kilinka oromiya, wuxuu la mid yahay madaxweynaha kilinka tigre, kuwaasi lama bahdilin, dhulkooga laguma tegin, caruurtoodii iyo maxastoodii iyo dumarkoogii yacni wax salala iyo wax sasa lagama dhigin. Maxaa u gaar yeelay innaga? Barnaamijkaas ayaan qaybta kale intaas kaga hadli doonnaa. Inta waan ka sii gudbaynaa walaalayaal, xaqiiqda waxa weeyaan dad badan oo soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa ku mashquulsan, sidaan hore u sheegay barnaamijkaygii hore waxaa ku jiray wax la yidhaahdo isku mashquulin iyo u kala dabqaadid. Barnaamijkaygii hore ayuu ku jirtay ee dhibanaha boqran qaybtiisa labaad, qaybtaana waa qaybta saddexaad. Isku mashquulintii baynu weli ku jirnaa. Dadka soomaaliyeed balag ayaa loo wada lulay, nin kasta balag ayaa loo lulay. Balagga loo lulay muxuu yahay? Waa qabyaalad. Ummadaha caalamka ku nool waxay leeyihiin halbeeg ay wax ku cabbiraan, caqligooga markay cabbirayaan iyo garashada halbeeg ayay adeegsadaan. Halbeeggaasi muxuu yahay? Caqliga dadkaa la cabbiraa, dhaqaalaha la cabbiraa, siyaasaddaa la cabbiraa, noloshaa la cabbiraa. Laakiin innagu maxaynu wax ku cabbirnaa? Halbeegga aan wax ku jaamgoyno waa qabyaalad. Qofka soomaaliga si kastuu u fiican yahay, si kastuu aqoonyahan u yahay, si kastuu heegada u gaaray, haddii reerka uu ka dhashay la taabto, xaraaradda cirkaa maraysa, xaraaradda ayaa cirkaa maraysa, oo waxaad mooddaa in balaayo cirka kaga soo dhacday. Dad marka dhibaatada maanta dhacday ee duulaanka lagu soo qaaday magaaladii ummadda soomaaliyeed ee jigjiga iyo magaalooyinka kale ee falaha badan lagu soo qaaday waxay bahdil iyo ceeb ku tahay dadka soomaali galbeed ee halkaa yaalaya ceeb ku tahay, iyo dadka ugaadeeniya halkaa yaalaya ceeb ku tahay. Qodobkaasi waan ka sii gudbayaa si aan barnaamijka qodobiiska u sii galo. Qodobka isagana aan ka hadlayno waxa weeyaan soomaalida maxaa u gaar yeelay meelay joogaanba in iyaga waranka ugu horreeya iyaga uu ku dhaco. Dadkan ku nool gobolka Tigreega, sida aan helayo iminka oo dadka qaar warbaahinta ay noo soo tabinayaan dhulkeenii jooga, waraaqba saddex laba waraaqadood baa lasoo diray dowladda federaalka Itoobiya ka soo baxay shan maalmood ka hor. Waraaqahaasi midna waxaa loo diray Cabdi Maxamed Cumar, midna waxaa loo diray madaxweynaha Tigre. Madaxweynaha Tigre Kiilti warqaddii loo diray waxa uu kaga soo jawaabay inuu yahay nin muwaadin ah oo dhulka iska leh, oo xaqa iyo xuquuqda gobolkaasina ay u taala dadka Tigreega ah, ayuu kaga soo jawaabay. Dowlad deegaankan ama hajigjigad warqaddii loo soo dirayna iyadoon jawaab laga helin ciidan baa soo daatay. Weliba ciidanka soo daatay ee jigjiga yimid waa ciidan u badan qoomiyadda Oromo u badan. Marka Soomaaliga ku nool Boorama iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garoobe iyo Garbaare iyo Kismaayo iyo Gaarisa iyo Muqdisho iyo Baledweyne ku nool waa inuu ogaado jigjiga waxaa ka dhacaya Jabuuti iyo Hargeysa iyo Gaarisa iyo Muqdisho inay saameynayaan. Qof kasta oo jigjiga ku dhinto wuxuu ehelkiisa yahay dadka kale ee Soomaaliyeed ee halkaa jooga. Soomaalidu inta badan ma ogo Soomaalida la gumaystay ee Itoobiya ku hoos jirto dad baa u haysta qabaa'ilo kooban inay yihiin. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan ma lahan dadkaa la gumaystay ee cagta lagu hoosayo. Haddii Itoobiya markaa ay qodobka waxaan dhex socdaa weli Soomaali maxaa u gaar yeelay bahdilkee? Haddii Itoobiya isbeddel ka dhacay, dimuqraadiyadaysan loo riyaaqay, caalamku ku farxay, maxaa dadka qaarna loo karaamaynayaa oo heegada loo geeyey oo loo sugayaa waraaqahooga iyo ujeeddooyinkooda iyo isbeddelkooga? Maxaase dadka qaar loo bahdilayaa? Cabdi Maxamed Cumar in meesha laga qaado oo isaga iyo intii la shaqaysataba ay ka baxaan meeshaasi, qof walba oo soomaalida wuu soo dhoweynayaa ilaa inta la shaqaysanaysay mooyaane. Laakiin waa sidee sida looga qaadayo xukunka? Ma ahan sidan bahdilkaa, ma aha shalay keliya. Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay waxay dib inoogu celisay 30 sano
صدق الصراحة يا دب نوجو علسة برارتي يا دفاع دبات دبات تدي يا بركعي يا أباريه يا دوفانتي كجرت الصومالية أيان ولي خالي كاري لانا هدي ما أنت جيج جيج دبات كده عضو أو غحي ما دو أو بركعي ما دو إيوة أريد وحنا قنسا ورابع وحنا قنسا حلا وقع مولد دلمية لأنه ما في يوم وحن قال ده وده كلا يا قط وكشرة أنسون وين يا رالي هذا السلام عليكم السلام عليكم والله على سود وو فضلا بقى حاجة كم يبغى ما قرنا هذا بقى حاجة نص شكتهم واصح ولا رسوله ويفكر يا أرن كا أرن الله يسوي وات وات وفصل عن تاعي. waku gartay yaquub aad baad maasan tahay waa fikrad fiican een arinta maanta taagan walaal goois iyo kubiiris ma taagno runtii yaquub waan san hadalkaaga u gartay laakiin arinta maanta taagan waxa weeyaan ninka Soomaaliga dhulka isaga iskale waa dhaxal awow qarniye iyo qarniye iyo qarniyo degana Itoobiya oo aan jirin Tigre iyo Ahmar oo jirin ayuu kan yaalay oo degana oo ka arriminay marka aad baad yacquub maasan tahay walaal fikirkaaga aad ka saliimka waa quruxda badan soomaalinimada ku dheehan tahay waan soo dhaweynaynaa inta ku maqlaysana sidoo kale waadna ku maasan tahay walaal yacquub aad baad maasan tahay walaalo daawadayaal
barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Waxaynu ugu waxa ugu muhiimsan ama ugu mugweyn inaynu fahannana waxa weeyaan dhibaatada taagan yaa ka mas-uul ayaa u aabba ah, dhibaatada taagan xaggee laga soo aloosaa ama laga soo agaasimaa, dhibaatada taagan yay ku foogan tahay, ma cid bay ka tegi doontaa, cid soomaali magaca soomaali wato ay ka tegaysa miyaa jira, waa may? Qaybta barnaamijkeennii hore waxaan ka hadalnay kilinka afaraad ee oromiya soomaalida ku nool dhibaatada lagu hayo. Kilinka shanaad sidoo kale ayaanu kaga hadalnay dhibaatadii in lagaga daba yimid. Marka waxaan dul taagannaha weli qodobkii ahaa soomaalida maxaa u gaar yeelay bahdilka meel ay joogaanba. Sida aan la socno nidaamka ka jiray jigjiga muddo tan iyo maalintii uu qabsaday Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa nidaam bulshada kala irdeeyey, wuxuu ahaa nidaam bulshada soomaaliyeed Cabdi Maxamed Cumar ka hor. Kolkaa taariikhda dheegto ama aad wareysato waayeelka dhulkaa jooga ama siyaasiyiinta, dadku waxay ahaayeen dhal iyo dhashe. Dadka soomaaliyeed ee gobolka ugu shisheeye degan ilaa gobolka ugu sokeeyo waxay ahaayeen waxyo raalli ahaada, waxyo raalli ah daawado kala soo galay. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad yaad baan ku salaamayaa. Haye, soo dhawow walaalo, barnaamijka waad la socotay waan u malaynayaa. Barnaamijka waa la socdaa, barnaamij aad u qiimo badan. Maantana waxaa loo baahan yahay inay dowlad degaanka Soomaaliya go'do oo ka go'do oo ka xorowdo Itoobiyaan, because dad Soomaaliya baynu nahay, waxba ugama baahnin. Innagoo dhul ballaaran lahayn maanta sid aynu ugu noqono gacan gumayso ama ay dad kale ina maamulaan ma qurux badnaa. Haye, marka aniguna waxaan soo jeedin lahaa inay isku tashadaan oo madaxweyne degdega la sameeyo, haddii uu inoo joogo madaxweynihii horena. Dad badan baa horta dambi ka tirsanaya bini aadamkuna dee waynu dhib badan nahayo. Xabaasha mooyaane waxayna qanciyaa ma jiraan, laakiin waxaynu u baahanahay hogaaniye daacada oo ka madax bannaan Itoobiyaanka in loo sameeyo. Sax, okay. Marka adigu fakarkaaga waxa weeyaan waa in Soomaaliya ka go'do dhulkan lagu sheegay inay Itoobiya ka tirsan tahay, weeyaan soo maaha? Haa, waayo waynu ka dhow badan nahay, dhulkeenu qanacaad badan buu leeyahay, waynu ka barwaaqaysanahay, waynu ka wanaagsanahay, dhul aad fiican baynu leenahay, dhulka hawo wanaagsan baynu leenahay, Itoobiyaanku hawo ma laha. Marka waxay noo fiican inaynu dhulkeenna wanaagsan ee fiican iyo dadkeennuba ay isku tashadaan. Waa sax, waa fikrad fiican, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada qiimaha leh, waa soo dhaweynaynaa. Waad ku mahadsan tahay mar kale walaalo. Samayna, aad baan ugu farxay sida iskaga eryeene, iskaga xoreeyeen, iskaga difaaceen. Waana ku hambalyeynayaa, waxaan leeyahay wax fiican baad samayseen. Waxay sameeyeen dabkii tukrigo dabkiisa dalkiisa u badbaadsaday, dadkiina waa badbaadiseen. Ha eeginina wax madaxweyne haddaad nacsan tihiin, laakiin muhiim qofku inuu muwaadin noqdo. Waa hagaag, aad baan kaaga mahadcelinayaa mar kale. Sida qiimaha leh aad u soo koobtay aragtidaada, waanan soo dhaweynayna haddaanu Airo TV nahay. Mar kale waan kugu mahadcelinayaa, waa mahadsantaha walaalo. Calaykum asalaam. Sidoo kale walaalo, sidoo kale walaalo. Daawadayaal, xaqiiqdu jirta waxa weeyaan, markaynu ka hadlayno nidaamka meeshaa ka jiray, Cabdi Maxamed Cumar intuusan iman, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad dhal iyo dhasheed ah oo isquudiya oo wax wada cuna. Gobolka ugu shisheeye ee City maanta loo bixiyey ee Shiiniina la oran jiray, ilaa iyo gobolka Liibaan oo Mooyaale iyo Filto iyo Doolow, dadka degan intaasi oo 15 milyan ah, waxay ahaayeen dad wax wada leh oo meel u wada socda. Laakiin maanta daawado kale qaska soo galay. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum. Aya, soo dhawo walaalo, maxaad arin iyo talan ugu soo biirinaysaa adigoo mahadsan? Walaalo, horta waad ku mahadsantahay caqligaaga sabinka, maasha allah, soomaalinimada ku dheehan tahay. Waa ku xumaa maanta Soomaaliya in meel kasta lagu rifo oo saa loo bahdilo, laakiinse Soomaaliya waxaa nala quman annaka haddaan Soomaali nahay oo qowmiyadda Soomaali aanahay, meel kasta aan joogno adduunka aan ka joogno, inaan hal qowmiyada nahay, hal diinaa leenahay, hal maxaalii magacaan leenahay, inaan isku duubnaano. Oo cabdi ilay hadda killerka shanaad waxa laga sameynaya, cabdi ilay
وحو سميه سومال وح بدن كتر سنة سا لكن سوى وح أوعتان نك كجمع ضيو دقن كيس إنه مش وسعرني هاي ما كدقن كعج عدك إلى صا بيونو كدين القصة لدقن كيس إلى الخضي وأصلا دقن كيس هيرو وأحكو مرك أنا عبد إلي وسومالي أنا أنا كتر سنة وح قصة مانين لكن إن أرماء أنا جمع كما لقلما تشانين الأرماء ولا الله إن شاء الله قرب ذن أدري جينا يا سومالي نقول بلو رجينا يا سومالي وطن حلوسكو دوبنا له قبيل كاليسك دايو بغلو دان لوكال بحد حاليسك دايو إن شاء الله ساسا لنكو برادو جينا إن شاء الله أدبال ما ستاو لالو سيدا غيما لها لكا سوكوبتي ما شاء الله غير الله كسيو داوديال سيدا غبدا ولاشي نو شيكسو رمانتي وحويان نين دوغم كي سواتو yeenin doon kiisii kasoo tagay isku soo dagaalku ma wada galaan marka waxa weeyaan ee Cabdi Maxamed Umar dhibaatooyin badan iyo diihal badan ayuu baday bulshada Soomaaliyeed laakiin waa shakhsi wala bedeli kara asaga iyo intii la wax la cunaysay waa la bedeli kara laakiin in lagu ciyaaro maqaamka iyo qiimaha iyo sharafta Soomaalida in lagu ciyaaro taasi ayaa aamida maanta dadka ay ka geeliliyoonayaan ama qof walba ka hadlayo wala awooday in habeen madow kalidi meesha laga dhex qaado iyo cid dhibaato dhicin Itoobiya waxaa ka jira wax la yiraahdo lama nagar oo ka dhigan dadka in habeen madow loo gumaado ama habeen madow la waayo qofkii oo nool oo nabad ku seexday in habeen madow la waayo way yaqaan dabeecadaas laakiin daraar cad in ciidan la soo dhoobo oo dadkii madax lagaga joogsado oo la sasiyo oo la barakiciyo oo dagaal lagu bilaabo oo waxa intaa u sii dheer isku dirka qoomiyada badan oo Habashi ah ayaa magaalada caasimadeena jigjiga ku lahaa hantiyoodi waa la boobay oo la bilal qaystay arintaas waxay abuureysaa marka Itoobiyada kale inay nabad noqoto inagina aan noqono dad dhulkooda xasarad iyo dhibaato ka taagan tahay naxaybsho dheeri aan loo qaado say ku dhacday ciidamada federaalka Itoobiya oo joogo in waxa meesha ka dhacaan waxaan odhan waa orgiga baroorta ka weyn orgiga baroorta ka weyn weeyaan waxa markaa barnaamijkayga oo gunaanadiga si aw si gaba-gaba aan ku soo gunaanadaya baaq aan u jeedinayo hal doorka iyo siyaasiyiinta iyo dadka wax garadka ah ee u dhashay dhulkaasi dadka Soomaaliyeed ee degan iyaga ayaa masuuliyadooda gabay ayaan aniga oran karaa sababtoo ah kala guur marka lagu jiro sideedaba adduunka marka dawladdi markay dawlad kale ku bedel ay hanaanka dawladeed ku bedelayso ama kala guurba uu dhaco waxaa imaada qalqal nidaam iyo qalqal bulsho ayaa dadka soo kala dhaxgala dabadeedna dadka indheer garadka ayaa kala dabaasho maalmahaasi madow dadkooga marka waxay ahayd maalintii ninka la doortay qof kasto ilmaha sabiga ayaa garanayay in Itoobiya kala guur galayso in dadka la baraarujiyo oo dadka loo sheego dowladnimada inay dhaawacantay ama nidaamkii uu dhaawacmay dabadeedna waxay ahayd siyaasiyiinta gobolada u dhalashay sagaalka gobol aan iraado siyaasiyiintu u dhalatay oo beelaha Soomaaliyeed ah inay dadkooda wacyigeliyaan ayay ahayd oo ay u sheegaan in dhibaato ku soo fogaanta sababtoo ah innagiyo dad islaynayno ayuu isbeddel dhacay isbeddelkii dhacay muxuu keenay haddana qali aad daawada kala qadka soo galay asalaamu calaykum aad ba kaaga qaaday 72 ma South Africa ka soo hadlaysaa ha walaal South Africa ka soo hadlayaa ma sha Allah ay soo dhawow magacaaga iyo waxa aad talay arin ugu biirin lahayd fadlan magacaygu walaal waa Cabdinoor weeyaan barnaamijyada aad baan ula socday adiga iyo daawadayaasha aad ayaan idin salaamayaa mar kale waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh soo dhawow walaal fadlan adigoo barnaamijka nagala qayb qaadanayo wixii talay iyo arin iyo tusaale ah waxaan warayn doonayaa Allah subhanahu wa ta'ala isaga imaado dhan u sugnatay inaan kuugu mahad celiyo barnaamijyada qiimaha leh dhaxalgalka ah ee aad noo hayso inaan kuugu mahad celiyaa rabaa intaa kadib waxa aan doonayaa inaan ku sheego walaalo maanta waa tolihi oo macnaha looma kala taga maalinka yahayd weey waa hagaag dadka ummadda Soomaaliyeed mudday dulidnimo ku jireen mudday ma garanaysay ay ahaayeen dad looma ooyaana mudday ma garanaysay ay kala qaybsanaan kala qoqobnaan
ay ku jireen ma garatay waa gartay waxa macnaha waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maamadaa gacmo geel jire kor looma dhaqo oo wixii innaga dhexdeenna ah waa wax gurigeenna dhexdiisa ah innaga xalisanayna laakiin ta guud kolkay taagan tahay Faisal baa wixii yeelay iyo Cabdi baa wixii yeelay ma taalo waa sax waxaan rabaa inaynu muujino midnimo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan Oromo waxay wadaa dhul ballaarsi fikirka ah in ciidan jigjiga la geliyo oo ma garanaysay handadaad iyo qori caaradii lagu sameeyo waxay ku tusinaysaa inay tahay wax shaqsiyaad uu abiyi aabo u yahay go'aan kasoo fulay inuu yahay waa sidaa haddii tusaale yar aanin siiyo madaxweynaha oromada Lema Magarsa lix bilood ka hor kolkii gobolka oromadu qas ku jiray dowladda dhexe waxay doontay inay soo farageliso dowladda dhexe warqad buu qoray warqadii waa la hayaa wuxuu ku yidhi waxaanu xaq u leenahay inaadna ixtiraamtaan anigu madaxweynaanahay haddaan u baahdo in la i caawiyo aniga dowladda dhexe codsanaya in ay caawinii soo dirto oo u soo baaq diranaya inta ka horeysa wax kasta oo faragelin aad igu samaysaan waxaan u arkaa in uu yahay faragelin iyo u xoog sheegasho oona dadkaygii aniguna aanan raalli ku noqon doonin waa sidaa wixii shalay abiyo iyo dadkiisu ay ka ooyayeen ayay maanta inagula kaceen wuxuu asmacaan buu ummadda tusay innaga asmacaan kolkii hore waxba inooma soo wadin kii ina haysatay unbuu doonayaa tu kale oo dhiba inuu inoogu sii daro waa sidaa waxaan doonayaa ummadda soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato oy iloobaan Cabdi baa waxyeelay war Cabdi waa shaqsi dadkii uu waxyeelayna waa dadkiisa sax dadkii u heelinayeena waa dadkiisa warka guud aynu ka hadalno tagaar markaynu nabad noqono ee wax walbaaba dhammaadaan iyaynu ka hadlaynaa hadda ka hor ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu tagay magaalada la yidhaahdo Walqide ee uraagadu degan tahay nin uraaga su'aal weydiiyey wuxuu yiri mudane Abiy Ahmed waxaan doonayaa inaad gobolna siiso wuxuu ku yidhi adna gobol baad ka haysaa waxaan doonayaa jimcaha sabtida isniinta talaadada arbacada iyo khamiista jimcaha inaad Muqdisho kasoo shaqeysa xeebta ku taala sabtidi iyo haddana aad reerkaaga la raaxaysato inaad degeysateen baa laga yaabaa hadalkaa Faisal waa sidaa weeyaan marka waxay taasi ku tusinaysaa ninkani sida uu urkeenna u raba laakiin innaga ka dad ahaan inoo yasay una indhaha inoogu haynin waayo waa nin indhaha kala qaaday innaga oo bahdilan oon dowlad lahayn oon dad lahayn oon tashan karaynin waa sidaa marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed war waxaynu nahay hal faamiliya inaynu faamil nahay waxa ku tusaysa diinta iyo dhaqankii halka afaynu wadaagno oo sida weeyaan dalkeena saxna si wada jira waxaa kaloo doonayaa inaan dhaco anigu kuma raacsani aad baan ugu xumaaday dad shicibo in hantidooda la boobo in meelo lagu cibaadaysto la gubana fawdo kalaan u yara arkay oo ma garanaysay in dhiiggeena dee lagu xalaashada laga yaabayo oo la yidhaahdaba waa dad aan argagixisa aanma si kale ma garanaysaayo si kale siyaasad ahaan laynoogu dilo waa sida weeyaan marka in hantida la boobay aad baan ugu xumahay dadkay waxyeelada gaadhay aad baan ugu xumahay laakiin inaga dadkeena waa la leynayay boqol iyo laba boqol oo sanay ku socotay in ku dhow ayuu laba qarni ku dhowaad bay ku socotay waxaan doonayaa maanta midnimo keliyata waxaynu kaga bixi karaa waa midnimo keliyata waxaynu dhulkeena ku dhacsan karaa midnimo keliyata walaaltinimadeena waxay ku jiraysaa midnimo waxaynu nahay hal diina waxaynu nahay hal dala waxaynu wadaagnaa hal dala inta xooga lagu haysto iyo intaan xooga lagu haysana af soomaaliga uu ka dhexeeyaba hal aabiya hal hooya wada bishi ma garad aad baad umaadsan tahay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee guwaabada leh ayaa aad u soo koobtay aad baan kaga macalin walaal adigoo ka soo hadlay dalka South Africa sidoo kale walaal waad mahadsan tahay asalaamu calaykum daawadayaal gabagabadii barnaamijkeena ayaynu ku jirnaa run ahaantiina waxa weeyaan dadka soomaaliyeed waa dir qura hore loo sheegay waa isku dheh waa isku dhalad waa isku dheg waa isku dhibay waa isu dhigan intaba waxa weeyaan sidaa hore uga hadalnay magaalo ka mid a magaalooyinka soomaaliyeed wax ka dhacaan way saamaysaa inta kale taasi waxay ku tusinaysaa inaynu nahay hal oday oo oodo batay hal oday oo ooryo batay gebigeenba meel baynu ka wada nimid waxaa loo baahan yahay marka inaynu fahno baaqi ayaa ku jira qodobkii ugu dambeeyo baaqa ahaa odayaasha iyo waxgaradka ku shiraya diri dhaba waxaan leeyahay shemo yu
sababtoo ah la idinma tixgelin shirka aad haysataan haddaad odayaal soomaaliyeed tihiin waxay ahayd in layda tixgeliyo oo laydin eego oo wax laydinka talageliyo arrinta jigjiga lagu galay waxay ceeb ku tahay shirka aad waddaan ayaa ceeb ku noqonaysaa waxay ceeb ku noqonaysaa dhegta iyo magaca soomaalinimada ceeb ku noqonaysaa dadka kale ee iyagana caalamka ku nool ee waxgaradka ee deegaankaasi ka soo jeeda iyaguna waxaa ceeb ku ah in loo gacan dhaafo dhulkoogii iyo dadkoogii waxaynu ogsoonnahay qowmiyad waliba waxay leedahay siyaasiyiin qowmiyadda tigreega intaas oo waxaan odhanaa siyaasi oo adduunka ka batoriya oo adduunyada mara oromada waxaan odhanaa siyaasiyiin ciiddaa ka badan oo shirar qabsada oo tiifiyada caalamka ka hadla tig ahmaara waxay leedahay intaas oo xisbi gumbood saban iyo kii kale maxaana 12 iyo gumbood 20 iyo ayay leeyihiin maxaa dadka soomaaliyeed u diiday ama looga waayey 15 milyan dad siyaasiyiina oo soomaaliyeed marka laga reebo yacnii jamhuuriyadda wadaniga xoreynta ogaadeen iyo marka laga reebo intii kale ee soomaaliyeed waxaa laga laayahay siyaasiyiin waxaa laga laayahay dad meel soo joogsado oo bulshadooda u bidhaamiyo waxa meesha ka jiro waxaa laga laayahay bahdilka iyo tacadiga iyo adduunyada xagga lagu arkay nin gabadhii xaaskiisii lagu horkufsanayoona hadlaynin odayg irantiisii lagu horkufsanayoona hadlaynin wiilkaa shaanqaad ah oo hooyadii sidii doona laga yeelayo oo walaashii sidii doona laga yeelayo xaggee lagu arkay yacnii nidaamka meesha ka jiray jigjiga dadka soomaaliyeed xooggoodu ma ogo dad noonool baa la aasay dad noonool ayaa gawaari inta la saaray ayaa gaarigiio xawaaraynayo ayaa laga daadinayay cabdi maxamed cumar wuxuu ku samirsiinayay oo uu ku yacni mar walba uu u hibaynayay dadkiisa in la bahdilo laakiin siyaasiyiinta kale ee isaga la dhiga ahayd ee ama xukunka kaga horreysa cabdi maxamed cumar ilaa rag madaxweyneyaal badan baa jiro meesha soo maray rag siyaasiyiinaha jira awe raggi dir dhawe iyo harar wax ku bartay ee soomaaliyeed ee UK ku nool oo maraykan ku nool oo canada ku nool wada PhD ah caalamka wax ka dhiga maxaa diiday raggaasi inay ka hadlaan dhibaatooyinka noocaas ah ee gaamuray ee 30 jirsaday maxaa u diiday inay ka hadlaan cabdi maxamed cumar cidluu ka helay meeshan cidluu ka helay nin baa laga hayaa hasha hoosteeda ayay nin ka weyday hasha hoosteeda ayay nin ka weyday cabdi maxamed cumar wuxuu waayey jaalaji cid la loolantuu waayey aqoon-yahankii gobollada u dhashay magaalada leedahay awbare boqolaal iyo boqolaal aqoon-yahaana u dhashay baa jira oo caalamka ku nool oo itoobiya gudaheeda ku nool mooyaale ilaa iyo dool gobolka doollo afdheer iyo fiiq shabeelley ilaa iyo city intaas oo aqoon-yahaan oo aan garanaynaa jira oo caalamka yacni dadka waa laga hibaysto laamaha sare ah maxay ku mashquulsan yihiin waxay ku mashquulsan yihiin meelo kale oo aanan loo dirsan waxay ku mashquulsan yihiin inay waxaa la yidhi doqontu intay gudo nin kala meelayso ayuu keeda qurmaa dad kalena ku mashquulsannaa orom yacnii aabbihii baan u mashxaradaynaa dadkoogiina waa wax la gumaaday iyo wax la barakiciyey iyo wax la baabiiyey iyo wax xiriyo ku jiro iyo wax mataqaanaa diihaalaysan iyo wax siyaasaddaba ka dhacsan marka baaqan wuxuu yahay dadka dir dhaba ku shirsanee soomaaliyeed inay ka soo saaraan baaq deg deg ah ehaanadii iyo baadilkii jigjiga ummadda soomaaliyeed ee caasimadda magaalada jigjiga loo geystay maamul goboleedadii marka xamar wax ka dhacaan afka furan jiray ee dowlad kasta oo soomaaliyeed markay laba deere ishardiyaan ama dameer meel ku xayirma afka furan jiray waa inay ka hadlaan hargeysa kuma jooga garoowe maxaa la yidhaa cadaado hirshabeelle kuma joogo baydhabo kismaayo kuma joogo maxay uga hadli laayihiin baadilkan jigjiga ka socday ee shacabkan loo geysanayo dowladda guud ee federaalka soomaaliya xamar fadhiday iyada lafteeda waa inay ka hadasho dadkan jigjiga lagu waxyeelaynayo waa dadkoogii weeyaan dadkan maaratay meesha wax lagu waxyeelaynayo waxa weeyaan adduunyadu buur hoowale ama buur ku tirsano ninka ingiriiska ah ama britishka ama ingiliishka ee australia ku nool ama maraykan ku nool ama gacanka yare ama buurta yare gibraltar ee spain ku nool haddii wax la gaarsiiyo boqortooyada ingiriiska ka hadasha sababtoo ah waa diir wadaag waa dad wadaag waa dhiig wadaag waa intaba waxa weeyaan waa dadkoogii dowladda jabuuti ee uu hogaamiyey mudane xasbaan cumar geele waa inuu ka hadlo dabka jigjiga ka horay oogtiisa laga wada arkay caalamka
وفيدي يا والله وفيدي كم هي كان يجيب جيجي يقبل كفافن وفيدي يا قبل هذا كله وقاري يا أنت هو حدر أريد يجيب جيجي كده عادي وحيفرين وطاي سومالي ده كله يكون ولي توبية له كله إن سيد دون اللي جي يلي دونه سببته نظام جرا أو دولة اسمها مولة أو برلمان له أيال به دلي نيكا أدي سببه كنول أما قوتشام كنول أما ششمان كنول أما لا سريد دكين سوماليغا حق يسي حقوق سي إلا دوحة محاد دي دي إلا كي اسمها مولة نظام سنابة سنبا الله قلي كيف قبضي برنامج كينا دي بناها بخرا غيبتي ستحاد حبنتي أنه أمك عدرنا قدك حصارتا أيانو إنتا كسو أميري دونا waxaan doonayaa in yar inaad xasuusiyo gabagabada barnaamijka sida dhulkeena loo yaani mar hore haabka loogu dhigay ee anaguna aynu u baahdilanahay ee aynu meexano iyo waxyaabo kale oo ugu jirno waxaan doonayaa marka inaan in yar in la wadaago xuduud beenaadkii ninkii laad milix ee uu marsaday dhulkeena waxaad ogaataan taariikhiga marka laga hadlayo ninkii laad milix oo aha abii afaray Ethiopia la manta ninka Ethiopia la manta helay ee axam ka soo raray ee finfini keenay ama disabada manta wuxuu aha ninka kala irdheeyay kala geeyay kala tuuray dadka Soomaaliyeed ee manta bahdilan waa ninka qayb ka aha saamisuga ka aha sidii loo qaybsaday ama qaybti ama yaani qaabki loo qaybsanay koonfurta America iyo Asia iyo Africa waa ninka saamisuga ka aha ملك وانيكا قري تركي او هلي داد يوب بدن او مانت يتوبية او قميستو لولكا او سمستي مركا او امبردوري دي انجريسكا مركا او انفكتوريا او سو ديري دنبالادا او كفانا يو دادكا او هستو ايان دوني انا سي اس دولتاغو سي ان برنامج كينا او سو قنامنو ملك دادكا او حوق كو هستو ماهان اناغون عن فربو حوق هستا بلشاقل قبوس حوق قبصدي نماكي ليلا غمبيلا اما نوير يدينجا ايا حوق لو قبصدي ummadiga dadkii leeyahay oo 40 qabiila ayaa xoog lagu qabsaday dadka la isku yiraahdo dhawu xisbooj oo 28 qabiila oo awase caasimada u tahay ayaa xoog lagu qabsaday gaama goofa iyo hoosteeda dadka degan ilaa iyo yaabilo dadka yaala ayaa xoog lagu qabsaday dadkaasi marka ayaanu qayb ka ahayn ama kan min noqonne Soomaalidu wali isma diibin in lagu qabsado iyo in lagu inaad is diibto waxa weey in lagu jabiyo iyo inaad lagu qabsado waa kala labo sagaal goorba Soomaali la jibiyay laakiin wali lama qabsan sababta keenaysa Soomaaliga inuu waligii uu ahaado dhilow joog in dagaal lagu wado inuu ma taqaana loo diido chief iyo joog in harka loo diido waxa ugu wacan Soomaaligu ma ogolo in la qabsado oo la baadilo oo la maareesto oo la maamulo ma ogolo ilaa shakhsiyaad yar oo tiro kooban oo bila damira oo inuu dhex jira iyo kuma la soo abuurtay oo la sameystay oo aan Soomaali ahayn oo nagu dhex jira qabaaladeena ku jira mooyane dadka Soomaalida dhalalka ma ogalo inay asaagood hoos fadhiyaan Soomaali haddii aragto asaagii hoos fadhiyo ma ahan dhalad ana taasi idin qeyo taariikhdan ana ku haya Soomaali dhalad ama ogalo inuu Habashi hoos joogo Oromayna u taliso oo Tigray u taliyo Ahmar u taliyo ma ogalo sababtoo isaga ka sareeya Soomaaliga isaga ka sareeyay dhulkana asaga iskale isagaana aagirka qabsan doona maamuli doono laakiin dadka Ethiopian walaalanahay iyo Habashiyan walaalanahay iyo Habashi wax naga dhaxayaanta ku hayo waa dad la sameystay oo la abuurtay oo la anqariyay oo la Soomaaliyeeyay oo midabkeena loo siiyay oo socodkeena iyo xubqaadkeena loo sameeyay ma aha Soomaali waana dhawaana waana kasoo dhaxmiri doona qabaaladay ku jiraan wayna kasoo dhaxmiri oo wayna kasoo dhaxsaari sida xoolaha loo kala saafo xoolaha sida loo kala saafo kan ruqday iyo kan weyda noqday iyo cabculusta iyo kuwa horgalaha noqon kara iyo kuwa wanaagsan iyo kuwa maxalliyada sumalka ah iyo kuwa maxalliyada intaba la soo geyn karo ee jarka sida loo kala saafo ayaynu maalinta u kala saafayna Soomaalida nagu dhex dadkana lagu dhex darsaday ee beelaheena ku jira ee caadaystay inay dadkeena kala geeyaan oo maalinba af ku hadlaan oo maalinba maamul inta tagaan burburiya oo maalinna carab lacag ka soo qaata maalinna Kenya ku mash yani ku mas ku dhax masharada maalinna Ethiopia ka soo masharada waa ballan inaynu dadka ka soo dhax saafno sababtoo ah
هدالن نيكا هون اكو بدا هجرة اكو ابانية اكو بهدلية اكو بصاصية هدالن اسكاغابن هندافكا نبطكو مدا هجرة كرتي هندافكا عالالاي نبط وحاوي وحال حل بحر كيسما قرلتو ورنين هندافكا سي بصاص كدا هجرة او نين لا صومالية كدا هجرة او نين بصا نين لا ابورتي كدا هجرة سيدي صومالي نما اما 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 dadka Soomaaliyeed wax ay isku hayaan oo maanta arin ah oo qodob ah oo xeer ah ma jiro illa dadka nagu dhex jira oo aan habeenkii seexan dhalaartina orda mooyaane oo inta wax maleegaya oo maalintii labada Soomaali ah isu soo hilowda isku soo baridisa heshiiya wax wada yeesha ayay haddana saynta muujiyaan waa inaan isweydiino war sidee wax u jiraan عالم كبير كلا فوق ما واحد لقى صوت دجال ما يأما أما أما بلاية ده أما كي ما نسوا وادت إنه وده حجرا دت كاسر مكان إن لا سفيه وباهن قبل قبل دي برنامج كي جا ملي ده إمبرادور كي إمبرادور دي إنجليز كا أما دولة دي مكان جت أي كوين فيكتوريا أي بقرات ده كاهي وحقوق دري ورقة نوع عنا إسوع كوب بانا يا أو شيء يا إن سيد الله هيستاي سنهين وحليه واحد دوني نان ويسيو صاحب بدر حقوق جمال حبنان يوروب حدود دي توبيا إلا داي taas oo aan idin soo raacin doono mudnaantiina idinkoo anaga idin weyneynayno wuxuu leeyahay laga soo bilaabo xuduudda talyaaniga ee Arvale dhinaca Eritrea magaalada Arvale la yiraahdo oo talyaaniga markaa uu bariga uu joogay uu haystay uu sameeyay taas oo ku taal badda xariiqda soo aado ilaa dhulka deexda ah ee deegaanka loo yaqaano meeda ee ku taal Gurage oo bartamaha Ethiopia laga soo bilaabo halka ilaa halka ana ka taliya oo boqorka ayuu leeyahay dabadeedna maahiyo iyo haliya iyo degsa iyo ilaa guro ilaa iyo adibaro oo iyadana koonfur galbeed ah dhulkan ana ka taliyo leeyahay ayaa la moogaanin xariiqda ka soo kacda dhibicdaas ay soo aada koonfurta ilaa iyo labada wabi oo adbaara iyo satid oo iyagana koonfur hoose ah labada wabi iyagana marba ka sheekeyn doonaa waxay qayb ka yihiin barnaamijyadeena aan u bixin oo magac darnay barnaamijkeena ayaa cadaw koobaad ayaa labada wabi marka ka sheekeyn doonaa qaybta inagu soo furle halkaas oo ay ku taala degmada loo yaqaan Doomad ama Damot Damot ama Damut Damut waa meel aad u caan ah waa iyadana taariikhdeeda 1400-1300 mar baan ka sheekeyn doonaa degmada Damot markii laga soo kaco ilaa iyo xuduudda dambe ee gobolka Qadaafir oo kor u kaca ilaa iyo Karkoj ilaa wabiga Niilka Qadaafir waa xadka Suudaan dhinaceeda Karkojna waa ilaa iyo dadka Dingaha ama dadka Nuweerka loo yaqaano meesha ay degan yihiin wabiga Niilka kiisa bluuga ah halka uu maro laga bilaabo Karkoj xariiqdu waxay maraysaa halka ay ku kulmaan wabiga Soobad iyo Niilka Cad bartaas ayaa xariiqdu ka kacaysaa iyadoo raacaysa wabiga Soobad haddana mar kale waxay dhahaysaa haddana ay dhinac u aadaysaa ilaa ay dhulka Arboora oo hoosta Koonfureed ah ilaa iyo Gaala waxay gaaraysaa ilaa iyo Samburu Samburu waa xagee ama Samburu waa xagee waa gobolka bari ee Kenya waa masabit agteeda weeyaan xadka Eritrea ayuu kasoo bilaabay Suudaan buu mariyey wuxuu soo mariyey dhulka loo yaqaano wabigan Baro iyo Sitid iyo dhulka dadka loo yaqaano Nuweerka ayuu mariyey ilaa iyo Oomo mariyey ilaa iyo Reer Arboore oo Borana ayuu soo mariyey ilaa iyo Kiyu ka dhacay bal ninka khaynimadiisa ayaga wuu sii waday wuxuu dhanka bari haddana uu kaco markaan dhulkayga boqortooyada Ingiriiska aan idin baro waxaa ka mid ah xuduudda deegaanka Booran Gaala ilaa iyo Arusha oo annaga nagu gudbun kor u kac ilaa iyo dhulka Soomaalida ilaa iyo xuduudka ilaa iyo Ogaadeen iyo Soomaaliye dhanka waqooyi qadka xuduudda waxa uu marayaa haddana dadka loo yaqaan habar hawaasta hore nagu sheekeynay adariyinta Gafoodka Damoodka Sildeega qayb ka mid ah guraagada qeyr ka mid ah dadkaas habar hawaas isku yiraahdaa habar hawaasna waxay qayb ka ahaan jireen dagaaladii Imaam Axmed Gurey uu waday iyo dagaaladii ka horeeyay kuwa ka dambeeyayba dadkii Soomaalida ku daabnaa ayay qayb ka ahaayeen wuxuu yiri Soomaar habar hawaas kar u Soomaari waa orgabaha soo dulmar dhulka gada Buursiga ilaa iyo Ciise halkaas Soomaar intaas uu markaas sheegtay wax uu ka tagay ma jirto maxaa kale oo uu sheegtay wuxuu mariyey wax la yiraahdo Minilik Bandulia ama xadbeenaadka Minilik
magaalada barbara ayuu dusha inta ka soo bilaabay oo hargeysa hoos ka soo mariyey oo reserve area soo mariyey ayuu xaggaa kaga soo dirday jibuutina wuxuu yidhi anaas kale ninka waxaa berigaa sheegtay laba qarni ka hor xayla salaasana uu dagoobya u sii saaray mingista xayla maryanna uu sii rumeeyey mala sanaawina uu maxaa la yidhahdaa uu dharka u tolay kii hadda meesha laga qaaday ee ka horreeyey ee reer walayta ee walaytada ka soo jeeday ee hadda ninka hadda meesha ninka marisacasilayna uu dee iska dul joogo uu isaga dul geeraarayay maantana abiyi uu yimid dadkaasaynu nahay kuwa ka sii horreeyey iyaga iska wadaa warkoogaba inta aan halkan ku hayno yacnii waxay aaminsanaayeen sayidka geeska afrika waa innaga waxaa madow ee geeska afrika ku nool innagaa u sayid ayay aaminsanaayeen marka dad sidaa loo mirtay oo loo miray oo loo maran habaabiyey oo loo maxaa la yidhahdaa dhulkoogii sidaa loogu tashaday baynu nahay marka maanta inaynu isu kala saarna hawiye iyo dir iyo daarood iyo raxanweyn iyo beesha shanaad iyo arrintaasi meesha maanta ma taallo hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa aan barnaamijkayga kusoo gunaanadayaa war dadka soomaaliyeed ee ku foogan meelaha ayna shaqadooda ahayn ha qabsadaan shaqadooda siyaasiyiinta beelaha soomaaliyeed ee gobolladaasi u dhashay maanta xasaraddu ka taagan tahay iskala guur baa lagu jiraa dowlad federaal ah oo ku ilaalinayso oo xaquuqdaada iyo shacabkaaga iyo maatida iyo maxastaada ku haynaysa ma jirto waxaa loo baahan yahay degmo kasto iyo qabale kasto ciidanka jooga ee soomaalida ah ama dadka shacabka ah inay dhulkooga ilaashadaan dhulkooga inay ilaashadaan waayo dheelalowga dheelalow waa lagu jiraa tan waa tijaabo jigjiga waxaa ka dhacay waa tijaabo waxaa lasoo wadaa sida iinanka hadda walaalkae soo afrika hadlayey dee baabile oo magaalo soomaaliyeed ah oo beelaha halkaa degan beelo soomaaliyeed yihiin ayaa la leeyahay kala doorta inaad oromo noqotaan iyo inaad ka qaxdaan waa nin 500 oo sano meeshu uu yaallay la leeyahay maanta waa inaad ka baxdo kala dooratid nolol marka ma jirto haddaynu marka ku fiirsano dadkaasi way soo socon maduhu ama soodintu way soo durkaysaa saan hore u sheegnay maalin maalin ka dambe soodintu way soo durkaysaa waxaa loo baahan yahay marka gobolka shiniile ama city dadka ku nool eraal iyo afdab iyo shiniile iyo dambal iyo maxaa la yidhahdaa degmooyinkaasi dadka ku nool war degmo kasto ciidanka jooga iyo dadka shacabka waa inay hubkooga qaataan oy ilaashadaan gobolkan jigjiga faafan awbare iyo lafaciisa iyo jigjiga iyo gursum iyo qabri bayax iyo dadka jooga war waa inaad dhulkiina ilaashataan dhagax buur gobolkan dee jaaraar iminka loo bixiyey sidoo kale doollo iyo afdheer iyo mooyaale iyo fiiq shacabka qabiiladaasi beelahaasi ugaasiyada garaadada malaaqyada waa in ay dadkooga ku booriyaan inay dhulkooga dowlad federaalo ilaalinaysa ma jirto dowlad federaalo ilaalinaysa ma jirto dhulkiina waa inay idinka ilaashataan waa in dhallinyarada ay hubkooga qaataan dhulkooga ilaashadaan ilaa laga gaarayo inta la wada hadlayo oo loo wada hadlayo nidaam dhab ah oo xalaal ah ilaa waxaa la yidhi xalaal dharaar baa la qashaa baa la yidhi xalaasha inta imanayso dhulka ha ku hadlaynina dowlad federaal wax la yidhaahdo dowlad federaal ma jirta iminka innagaana lagu dayayaa horaana loo degay cabdi maxamed cumar baana loo adeegsaday 30 sano waana lasoo bahdilay haweenkeenni baa la ixtiraami waayey odayaasheenni iyo caaqilinteenni iyo salaadiinteenni iyo garaadadeenni iyo ugaasyadeenni ayaa cimaamadda laga riday dhaqankeenni waa lagu ciyaaray siyaasiyiinteenni waad ogtihiin magaalada la yidhahda hawaday sanadka hore waxaa ka dhaca waad ogeedeen dadka lagu laayay aqoon-yahan iyo beecmushtar la gumaaday waad ogeedeen jigjiga raggii siyaasiyiinta ayaa hadlayna xabsi baa loo dhaadhiciyey waxaa waa bahdil bay ahayd cabdi maxamed cumar uma ooyeenno isaga iyo dadka soomaalida baday dabeecad xumada iyo dhaqan xumada soomaalida dhaqan xumo maysan lahayn laakiin dhaqan xumay bareen dhaqankii cabashida ee habaxsanaanta iyo fulaynimada ayay bareen dadkeenna qofkaad la hadasho wuxuu ku leeyahay taleefonka iga dhig qofkaad wax weydiiso wuxuu ku leeyahay waa laysoo eegayaa qofkaa ku tiraa war halkan yaa lagu dilay inay minaag alleh inay minaag alleh ininja waxaasaa socota inay minaag alleh iyo ininja waa dhaqankii xabashida dhaqankii jigjiga la keenay ee xabashida ahaa ee foosha xumaa ee shacabkeenna la waayey nin ka hadla masaajiddii baa la bedelay oo loo samaystay dad gooni ah
ولی آمار آرکتی ESTV TV‌گا دولت دیگان که آکه هر لیو وحونا اکسن آکه سوسو دینیو محاضره آ قرآن که هر لیو آ وعیگلی که هر لیو ولی آمار آرکتی و حالا که سیدایا و اون بیو مل که برقانه یا آبنا آن لارک مل بیه هست که برقانه یان لاما وارکه با یه ده دانتری آ دانتری نگم به هی اسلوب به هی مقام به هی دانتری حل به هی دانتری و مل لگه کرده حتی دانتری و مل لگه کرده نگم کی و مل لگه کرده می دانی تصدیر داد کی عفسی ایالا بیاری دیباست دمیش کرده علی جیجیگ داد که ایالا بدهی وحی ده حسیسی اینه تلاودو بورم ایا نگم کاسی من تکچیرا هرگز نگم که کچیرا گرو نگم که کچیرا کنفرت هاست مقدسی نواحی گیدا ویکبت بعدن باید بله که ویکجی تلاقم کام کس مايو مرشیگ کارو لکی و حامه با قبلا دو وقایع یک بطلان نگان که جیگ جیگا حواسی دو کنتی به دل کا یه فلی نمدا یه کان نمدا یه صعب کا یه بنتا ویکجیان بودم و هر کی داد لسو عروریه و من تو اوکن لیه دل میم بنا و انجین و عبد محمد کم کم عمر دیرسنه یه اد بلدگه و بن هرگز عادت کتوم قف با قف کلوس کیلان نیا نگران کی فرش حمایت حواشی دا خرن داد که نلگوم ماله ی لگوم ماره نی ی ای وو تلاوی سومالیا مرکا وحنو با هنهاي مرکا اینجا اسکله و دحل اوویه اوویه شیم با نگران تی ورسانو الله و کرنا کوی توان قرنی داد کی مشاهد دگلم نی ی حریت دین ایلان نی ی مگ عین ایلان نی ی كرت لأن هبنا إن المانتا إن يرى يمت أينه وحول بأنه أسرق الدواس مش حارض إنه ورسومالي ده محادث كلا دبادة جاي محادث كلا إن دبادة جاي أنا أبى سنة أنا كأبى أبى سنة أقولي هيك مريني هاي محادث كلا دبادة جاي ما أنا كأرنسده ما أنت كي يقول يهدي سياسي كي يقول يهدو على السبب صدق حكومة كيلومتر بيجي تايه هرت ما أنا كأرنسده أو كان دي هالي سن كان دختر كوباهن هو يلا يسكو قاضي كان أوباهن هو وحبرته ما هو أطره ما ها أنا كصعب إيو ما نبنين ملقى بصلي أنا قربانه ثم إيو ما ها إيه كاني وحاول يان هذا كي وحمسو قرانا ديا أرنت ماشي كصعته كم صعت عبد محمد عمر أوكلية إيو أنت لحلقنته وجبي جينا ويان إسر كنا أيام الله صعدا إسر كنا هدان دفاع وينه و هنتا على علك يوسك يوتنك يوحى أنك شكينا ويسعون دونان برنامج كني لبناء بخرة غيبتي صدحات وأنو ما تكوس كجاه لإني فبنت أنا وقوم قدرني قد كحصلت ده أنت أيام كوسوا في ميرنا وأيرو تي في عند الله وحي تلاقي تصالة وحن كوسوا على جسان إيميل كا أيرو at gmail dot com يو أبكده at hotmail dot com أنت وحي كده بيا وحن الكعكة تجيا سومالي نمو يسكن البدر حد متشرو حد وحلى إذا هذا سومالي قلب دمو قادينيا يا سومالي يا جبوتي حد ما كلا لها وإنه أجانو حد وحلى إذا هذا متشرو دير دبى أنا عسكله قارسة أنا عسكله مقدسة أنا عليه قال كعيا أنا عسكله وإنه سيدا وفهمنا قومية السومالية حد ما كلا لها حد كنا أدي سبب ومرا حد كنا أدي سبب وحكة كريه ويان كما سوكيو قوميتا عنفرين ولا لنا حد بانو لنا ورمو حد بانو لنا داد يوغا كالي سيدو كالي داد كاسي كين يمرك اللي جوغو لول كيغاس غارسا وبيغا تانو ريفا داد كاسي حد بانو لنا موكام بدا ايو داد كان بحالي ادا تركانا دا ايو اسمبورتا ايو حد بانو لنا حد كيوغو ماهان كان بانتا ايو جميستوهو سميه ماها وانا سيدو فهنو قومية حد ما كلا لها والصومالي محمد والصب يالصومالي لبداس قومية أو لبداس تقريبا الصومالي وضعا حد مليهن نيكا الصومالي كوفا كريو مندارا يقارس يوچير إن اي كين يلي لهي والهردا نيكا كوفا كريو داقا بور يأو بره يو دير دوا يأرار يمو يالا إلا يتوب يلي لهي وعاد كوفا كريسا تاسينا و وهلو سيكال قبل قبل دقي ساعه ودن بيان سينا يا واسوق لنا ديا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته
أنا مستر تري برنامج كيني واجب جب خوف كي أقدم بيان نقطتي سؤال هو محاد تلاقي تصال نقص وجد بنسا واصلة ويان هيا مركة إن شاء الله سيدك لأدو حالد في عنتي حسين تري أدبا ولا لما سنت هاي أنك يدعو دي الشيء وكاك ما هلعلنينا سيدك ما هلع أسوى كوبتي أركتيد هذا زخو دومني إيا ولا لما إيا صومالي نمو أيا أركا قوية هاي وأنو كاك قدوني أدبا ولا لما سنت هاي ولا لما وهاجاك ويا حسين تري وانكو سلام يا ولالو أتبا ما صدتهي سلام عليكم داول يال هالكا ايام برنامج كيني كسوا افميرينا هذا الكي يوحاوي ايام وحن كاقيتاقينا ايرو تيفي ادين ناي ان لسكوه البديرارو ليسوه اليو هوميا داني قده هيدا وحا كوچيرو شوشكا لغا سارو سيادين تا اللي اريادو بس هالسين تا يددكا لاسوات نوغسو نحطوري اي لسو ماليييي اي نو اك إنا نسكن دخ غبنا بيل ولا بدر با كuchiro وإنا بيش أكاسو دخ سارة دسك كuchiro برنا نسكنا أيرو تي في إني ودي إني بنا بخرا غيبت سدحات حبيت أنا وما قدرني قلت كحسارة دا إنت أيام كشاف مرينا برنا نسيا دا كحجة إنت إنه كل جاري دونه وحن كجت جينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.